السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وعن داوديال كسو دواد الشيكة عصب وآد وحي صبدا شيكداني أيا وحا لوغو معدري كن هبين وحانا ترجمية عبد الرحمن حسن آتينو waxaan jeclaysanay inaan idin la wadaagno sheekada oo dhameystiran anagoo isu gudbi doona marba qayb kamid ah sheekada waxaan idin ka rajaynayaa inaad igu dhiirigeli doontaan soo gudbinta sheekadani xiisaha badan maadaama aan jeclaystay in aan muuqaalo ka sameeyo mid kamid ah sheekooyinka lagu jecel badan yahay dunida waxaan hubaa inaadan marnaba sheekadani ka caajisaynin oo midba mid ka dambayso ka sii macaan tahay daqiiqadna kama caajisaysid taasi aniga ayaa ka hubo sida tan ayayna ku bilaabanaysaa qaybta koowaad ee sheekada kun habeen waxaa la sheegaa alle ayaa si xaqiiqda oge in uu jiray waa hore boqor kamid ahaa boqoradii reer Saasaan taasoo dhacdo galbeedka Hindiya iyo Sandi wuxuuna ahaa boqor leh awood ciidan iyo mid dhaqaale wuxuuna dhalay laba wiil oo kan weyn la dhihi jiray boqor Shahriyar kan yarna boqor Shah Zaman waxaa dhacday in boqorkii weynaay uu xanuunsaday xanuunkiisii geerida kadibna isugu wacay labadiisii wiil ee amiirada ahaa wuxuuna u sheegay in boqortooyada uu kala qaybiyay oo midba goonidiisa wax u xukumi doono oo aysan isku xadgudbin kadib markuu boqorkii weynaay dhintay labadii wiil sidii ay yeeleen mid kasta boqortooyadiisii ayuu maamushay muddo markii ay ka soo wareegatay oo aysan is arkin ayaa waxaa dhacday in boqorkii weynaay ee Shahriyar oo u xiisay walaalkiisa ka yar wuxuuna u qoray fariin oo ugu sheegayo in uu u xiisay oo uu imaado boqorkii yaraa wuu yeelay hadalka walaalkiisa wuxuuna go'aansaday in uu u safro maalintii dambe ayuu u soo safray boqorkii yaraa markuu muddo jidka ku soo jiray ayuu wuxuu soo xasuustay inuu iska soo iloobay hadiyad khaas ahayd oo ugu talagalay walaalkiisa ka weyn sidaasi darteed dib ayuu u soo noqday wuxuuna qasrigiisii ku soo noqday waqti habeen ah markuu qolkiisii soo galay ayuu wuxuu arkay arin argagax leh aadna ugu fajicisay wuxuuna arkay xaaskiisii oo adoon sariirta la saaran yahay boqor Shah Zaman markuu arkay arintani ayuu adduunkii la madoobaaday wuxuuna is yiri hadiiba naagtaadan falkaani ay ku kacday adigoo aanan weli beledka toos ugu bixin maxaa dhici lahaa hadii aad maalmo sii maqnaan lahayd markaas ayuu go'aansaday inuu labadoodaba ka taqaluso asigoo kurka ka wada gooyay kadib boqorkii asigoo murugaysan ayuu iska soo baxay wuxuuna u yimid walaalkiisii iyo boqortooyadii uu ka talinayay kadib boqor Shahriyar aad ayuu ugu farxay imaatinka walaalkiisa yar si fiican ayuuna u soo dhaweeyay laakiin wuxuu dareemay in walaalkiisa yar faraxsaneen markaas ayuu u qaatay in uu la murugaysan yahay maadaama uu ka soo fogaaday dhulkiisii iyo boqortooyadiisii kadib boqorkii weynaa wuxuu sameeyay wuxuu diyaariyay mookib si ay ugaarsi iyo tamashlin u aadaan asigoo ugu dan lahaa in walaalkiisa ka yar kaga farxiyo si uu murugta u iloobo maalintii la bixi rabay ayuu boqorkii yaray ka cudur daartay inuu baxo kadib walaalkiisii weynaay iyo kooxdiisii kaligooda ayaa ugaarsigii aadeen boqorkii yaray asigoo qolkiisa isagu jiro aadna u murugaysan ayuu daaqada qolkiisa oo xigtay dhinaca beerta qasriga shaqar ka dareemay markaas ayuu dhinacii soo aaday wuxuu arkay arin ka yaabisay tii haysatayna ka daran waxa beerta qasriga soo gashay dumaashidiisa uu qabay boqorkii weynaay oo adoon gacanta haysto iyo 20 jaariyadood oo mid kasta adoon gacanta ku haysto markaas ayaa boqorkii yaraa ee Shah Zaman isiri walla dib ku haystay waxa ka daran kan walaalkaaga maanta haysto wuxuuna go'aansaday inuu iska iloobo murugtii haysatay caadina iska noqdo markuu soo laabtay boqorkii Shahriyar wuxuu dareemay isbedelka ka muuqda walaalkiisa boqor Shah Zaman wuxuuna go'aansaday inuu weydiiyo markii dambe ayuu weydiiyay waxa uu ku yiri walaalow halkaani markaad imaanaysay waxaa ka muuqatay murugo iyo tiiraayo laakiin hadda caadi ayaa tahay ee waxaad ii sheegtaa waxa murugta ka keenay iyo waxa murugta ka qaadayba wuxuu ku jawaabay boqorkii yaraa waan ku sheegayaa
waxa murugta iga keenay laakiin kuma sheegayo waxa murugta iga qaaday. Markaasi ayaa boqorkii weynaa yiri, waayahay bal ii sheeg waxa murugta ku keenay. Markaasi ayuu u sheekeeyay arintii uu kala kulmay xaaskiisii iyo adoonkii ay sariirta la saarneedba. Markaas ayaa boqorkii Shahryar yiri, ilaa waa inay ii sheegtaa waxa qurbadaasi saas u weyn ka qaaday. Markuu ku adkeeyay ayuu u sheegay wixii beerta qasriga ka dhacay. boqorkii weynaa wuu rumaysan waayay. Markaasi ayaa walaalkiisa ka yar waxa uu ku yiri, haddaad beenteeda u malaynayso dadka isugu wac oo ku dheh dalxiis iyo ugaarsi ayaan aadaynaa, markii la baxana inta soo dhuumato qolkayga soo gal. boqor Shahryar sidii ayuu sameeyay. Kadibna maxaa dhacay? Wuxuu arkay xaaskiisii iyo adoonkii iyo wixii walaalkiisii ugu sheekeeyay. halka haynu joogto qaybta koowaad ee sheekada la magac baxday kun habeen iyo haween. sheekadani waxaa turjumay oo inala wadaagay Cabdiraxmaan Xasan Ateeno. tan intaan ku kulmayna qaybta labaad ee sheekada. nabadgelyo.